already. Huh? We don't have anything. No have. Have a nice day. Thank you. Thank you. Thank you. Ini ya? Apa? 16 ini ya? Tah. Ini. Tah. Halal kia bana kala go'e. Wa idin salaam. Saabteed aan jeclahay. Maanta insha Allah waxa rabna hadu Ilaahay yiraahdo meel u socda. Meesh horta marka aado wadciigiis ama jabigiis markaas aan idin ka sheekey doona laakin hadda ma ka sheekey kari because ma ogi. Xaaladii wixii oo markaas iyo say tahay meesha insha Allah subax wanaagsan ya aroor way aroor waxaana guriyaha Malaysia gaagaabka ah meeshan xadiiqay ilmo ku bashaala maayo ya waxaana Malaysia Malaysian guriyaha gaagaabka digay eh marka insha Allah waa soo noqonayna wixii markaas city oo meeshii u socdo iyo markii wixii la gudboonaado in soo socsina dadawada wabalaashi ladna jiraan kan igdaawna zina waa adna jana ma sha Allah asxaabteeda waxa u socona 600 kun subscribe Allahu akbar ma sha Allah hadda 600 kun oo dad ma itaqaano ma sha Allah ma sha Allah ila idin barakee ila idin dhaaf ila idin xifdi ila idin badiyo insha Allah waxaan rabaa inaan meeshan ku sameeyo meel mall ah waaye public prank aan rabaa inaan sameeyo inta ii dhinnay halaha soo ahay dad badan baa prank ku sameeyay laakiin hadda waxaan sameeyaa public prank ya sameeyaa insha Allah so guys soo dhawaada meel walba adduunka aad joogtiin ii soo dhawaada wixii kala kulmane wargeysiin soo dhawaada kamerada waa noo qarsan tahay meelaha aan u soo marina dadkaana ku baya hi don't have. I don't have money. Yeah.
ya. Leher. No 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 no. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Keno in fanting dadna wax waaye wax ma hayi dhaaya dadna video marbni dhaaya marka wallahi bila dhiwa laga maraaya marka video public la sameenay en wax waaye dadka waxa dhaa tamarin gartisi marka ii soo bixiya ana waxa ugu bedela lacag kale ya dadna marbiye dhaan dadna wax marka ma sha Allah atxabe insha Allah meelana wiil wax ka sii fiiriha ya wallahi bila public prank dhiwa laga maraaya dadka qaar waxay ku dhahayaan iga dalay videoga Allah taa igu dhacday maanta meesha maskiga loo xirooyaa hoola ka socota hoola ka socota wadnaa lay fiiriyooyaa tepuk bahu panggil nama itu adalah step yang paling penting dalam CPR sebenarnya sebab ramai orang tak suka buat ramai orang suka mangsa kat bawah panggil cik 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 no point kena ingat otak cuma boleh hidup tanpa oksigen selama 4 minit sebab itu kenapa CPR adalah cara yang paling mudah untuk kita pumpkan jantung dia supaya darah daripada jantung boleh pergi ke otak dan selamatkan mangsa semakin kita lambat semakin peratusan mangsa menghampiri kematian itu tinggi. Jadi hari ini kita chat. Kongsi wallahi billahi pranki dal wa dal baran public prank asmena dad ay ado dalisa. Marka xofkan qofki ugu dambeeyay arwa ina ka dhigam fantin. Xofki i anfaco wajigiisa agada. Marka ila socod wanaagsan. Ila socda. Hadii darbaax leen boo iyo celiya. Kamerada dad sidii ogeeday meel la dhaqsi sana. Ya. Brother. Yes. Yeah. Brother. Yes. I want to 10 ringgit. Okay. 10. 10. Yeah. I want to buy, yeah? Yeah. Yeah, 10 ringgit, okay? I want to grab, then no has grab. Oh, okay, okay, okay. Okay, thank you. Okay. You know prank? Yes, yes. Okay, okay, prank, I make you prank, then I give you... Okay, thank you, thank you, thank you, I give you. Okay. Yeah? Okay. Thank you. Thank you. So inshallah video gani tinta raba in oxo gabagabeeyo adi la yiraado ma sha Allah dadka horta koodi public pranking sameenay wallahi dib mu yara afa utaye qofki qof kaaru xugu dhaha maxaa la hayaa hadii dhaal video ka duugay anana ma ogol yaa buluu dhaha gafuurka buluu ugu taago yaan fanti dad qaar wax ku siinaya masakiin waa it's okay waa ku dhaha dadka qaar wallahi bilay horta masahlan masahlan video la sameenaa adi la dhaho So inshaAllah, inta saraba inuu kusoo gabgabeeyo dhammaantiin waa idin kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa ii daawateen inshaAllah, khayr iyo caafimaad aa idin dhaafay bye bye inay yahay calmashadu waa too adduunyada labadii iscaashaqa iscalmadaana hoy wada kala iscalmadaana ceesh wada cuna cadilu yeela carru candala We don't have anything. No.
Eh, sabi na. Have a nice day. Thank you.